الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربحين تيم الله هاي كوفيد 19 ومانتا أبريل 21 2020 قدو حكو ورقلين يا إن قف كم إذا تذكر لو قشاكي سنة عابق كوفيد 19 وكو قير يدقان هذا بطلان مانتا واي تاريخو تهي كوبي لاتن كي أبريل 2020 لنا سوغا يو جوابتي لغا قاضي سلوح حقيشيو إن وقب كوفيد 19 يا إن كالي waxaa maanta la karantiimay 9 qof ee deegaanka Puntland oo dhawaan laga qaadi doono dheecaanada gudiga kortaga iyo ka jawaabida COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay raacaan talooyinka iyo talaabooyinka ay soo gudbiyeen gudiga si looga hortago inuu caabuq ku faafo bulshada dhexdeeda gudiga kortaga iyo ka jawaabida COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Puntland iyo ta Soomaaliyeedba iyo wadamada dariskaaba in aysan jirin wax xayiraad ah oo la saaray ganacsiga isaga kala goosha dhammaan gobollada degmooyinka Soomaaliyeed wadamada aan jaarka nahay ba iyadoo welibana la sii fududeynayo sidii ganacsigu ku gaari lahaa ummadda Soomaaliyeed daruuriyaadka xilliga lagu jiro COVID-19-ka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota. Ugu dambeyn, dadka ku jira karantiinka ee horey loo karantiimay iyo kuwa la karantiimi doonaba waxaa la farayaa inay ku ekaadaan meelaha lagu karantiimay, kuwa guryaha lagu karantiimay, inta dheecaanka laga qaaday ama jawaabahooda dheecaanka laga qaaday ay soo laabanayaan inay fuliyaan una hoggaansamaan maaragtay hay'adaha ay bulshada ee hay'adda caafimaadku ay fartay. Ugu dambeyn gudiga coronavirus-ku wuxuu ugu celinayaa shacabka reer Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha kahortaga COVID-19 oo runtii u baahan dhaqaale lagu maaratay taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.